والحدة مي سنة رباطن كوي لباطن وحانا هيا بوكرا علي عداوي كسو دباد خضو بضا وقودو الكرون وررك الدوني دا ورباين تنسيتي اولا يلالين ايو دانان هاد ريسواناق كودا واقعي ساين اي ديبو سوء لسي ودولدها سوماليا ايو كينيا او ديبو سوء ليي حريركي دبلوماسي ديت وزارة عافيماتك وشاعسي كيساس هور له لحرير حنونك كوفيد 19 لفت غرينا وحا وقودي كوميرغارا ومقا عابي عرورتي لقودي لي دولايتك مقالدة بايدابو اي حرون تقوبل كباي سراكيل بوليسا حياتو بر لوغوسو حري مقالدة قال كايو اي حرون تقوبل كمودوك اخباراتك عالم كان وحا كمده مدح كترسن دولادة خضر ايو كينيا او كولاين وضياشي ورركي عيارها عياري هلا عياري ايو كوة لا عياري دونا يعني دون كوكوسو قد بين دونا ساحبيال ورركة دوني دا يور باهين تان سيتي اي او ديار جروبا يقيو انتاسي كفافاسن markala habeen wanaagsan saaxiibayaal aynu ku bilaabno sida hordhaca wararka dunida ay warbaahinta sida aad ku daawaneysaanba xiriirkii diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyay dawladaha Soomaaliya iyo Kenya ayaa dib loo soo celiyay wasiirku xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo warbaahinta shir jiraayd ugu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyay dawladda Soomaaliya iyo Kenya oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa in ay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dawladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhaweeyneysaa talaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dawladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyadoo lagu saleynayo mabaadiida is-ixtiraamka ee madaxbannaanida iyo midnimada dhuleed faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac sinaanta wax wada qabsiga iyo nabadkooda noolaashaha madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahadcelinayaan dadaalka uu ka geystay arrintan waa Cabdiraxmaan Al Cadaala wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya oo ka hadlayay dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeyay dawladda Soomaaliya iyo Kenya wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay shaacisay kiisas cusub oo la xiriira xanuunka COVID-19 dalka ayaa xilligan u muuqda mid ay ka sii yaraanayaan kiisaska corona Shamis Cabdi Geedi oo warbaahinta City magaalada Muqdisho uga soo warantay ayaa warbixintan nooga soo dirtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas hor leh coronavirus wasaaradda ayaa sheegtay in 84 saac ee ugu dambeeyay laga baaray COVID-19 guud ahaan waddanka 2204 qofood waxaana laga helay 247 oo waddanka dhan ah Somaliland ayaa laga helay 181 Puntland 37 gobolka Banaadirna waxaa laga helay 13 qof Hirshabeelle 9 Koonfur Galbeed 4 halka Jubbaland laga helay 3 qof wasaaradda ayaa sheegtay 247daasi 105 kamidii ay yihiin rag halka 92 ay yihiin dumar wasaaradda ayaa dhimashada ku sheegtay 24 Soomaaliland 18 ayaa ku geeriyootay Banaadir 3 qof Puntland 2 Jubbaland 1 qof waxaa cudurkaasi ka bogsaday sida ay wasaaraddu sheegtay 143 qofood tirada guud ee laga helay cudurka ayaa waxa ay gaareysaa 14368 iyadoo bogsashada guudna ay tahay 6052 tirada dhimashada guudna waxa ay gaareysaa 745 qof Shamis Cabdi Geedi warbaahinta City Muqdisho aadaad umaasantahay Shamis madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdi Aziz Xasan Maxamed Laftagareen ayaa guddi ku meel gaar ah u magacaabay kiiskii dilka ahaa ee labada caruur loogu geystay dowladka magaalada Baydhabo 7 bishii Abriil ee sanadkan 2020ka afyeenka madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Cali Ibrahim Bandabow ayaa warbaahinta u soo bandhigay maadaama kiiskani uu sheegay in heerar kala duwan uu soo maray magacaabis guddi baaris ku meel gaar ah wasiirka wasaaradda cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya
مدن محمد حسين حسن قدومية وزير كدينتي وقاف كدولة قبلات كوفر قلب الصوماليا وزير صالح شريف سيد علي حبن آذن عبد الله معلن حاجيني حبن ملاخ علي ملاخ حسن علي قطار حبن محمد شيخ آذن بلو حبن بروفيسور عبد سلان أحمد ملا حبن كاشان لدح محمد حسين أحمد حبن كاشان لإبراهيم عبد الله عبد الرحمن حبن كاشان لموسى محمد حسن حبن هركن وحدقن قال نخون دونا مركوس محمد حبينا حدولة كولات كونفور قلب الصومالية مدن عبد العزيز حسن محمد لفظ قرين ونصيحة وافيانك مدحت يد ما ملك كونفور قلب الصومالية محمد علي إبراهيم بن نبو كهل لاي كيس كي دل كها عرور تلوجو جيستي تدوبدي بشي أبريل سنة كان لوضع كن كوي لباتن كدولات كمجالة بعيد دبوا يا حرون تقبل كباي مركان هدي أينو إغنو قل مدقنا سراكيل عيدنا يا تبابر لوجو سو جب جبي جي مجالة قال كعيو يا حرون تقبل كمدق وزير كحجان كوزارة عدالة قل مدق يو حار العليها محكمة تقبل كمدق تبابر كان يخيب كها عيال شيء إن يرجعنا يان إن تبابر كان يو نخضو مت وحبذن كتري دونا wada shaqeynta lamaha amniga iyo garsoorka waxana ay ciidamadu fareen inay ka shaqeeyaan amniga deegaanka dowlad goboleedka galmudug seminaarkani waxa uu laf dhabar u yahay cadaalada meesha cadaaladu ka bilaabataa ama dulmigu ka bilowdaa waa booliska laanta baarista hadii kiiska uu baarista ka qaldamo xeelantu cadaalad kama keenin karto maxkamaddu cadaalad kama keenin karto sida daraadeed waxaan faraynaa ciidanka sharafta leh ayagu dadaalaya adimadeenii ah in ay baarista kiisaska in ay boqolkiiba boqol ay isku dayaan in la saxo dib u raac waxa la yiraahdaa cadaalad darro burburisay haddii cadaalad darro haday burburisay oo aan inta isku sheegayno waxa aan ku soo kaban karnaa marka waxa weeye in cadaalad laga shaqeeyo oo qof walbaaba si shaqsiyan isku xirsaaro si xaafis isku xirsaaro ee si guud la isku xirsaaro inaan qalbiyada dadka yaga qofku hadii uu dambi galo waa inuu arkaa oo markuu tago uu asagu uu garta qaadaa oo uu aamino wixii uu sameeyay in laga abaalmariyay waxaan soo jeedin lahaa abukaatayaasha baahida halkan ka jirta ee degmooyinka oo dhan oo galmudug way ka jirtaa in la gaarsiiyo sidaan oo kale waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda galmudug iyo xeer ilaaliyaha maamulka gobolka mudug oo sheegay inay rajaynayaan inay wada shaqeyn yeeshaan lamaha amniga iyo garsoorka markaan akhbaaraadka caalamka hadii aynu eegnana madax ka tirsan dowladaha Kenya iyo Khadar ayaa kulan wada yeeshay ergeyga gaarka ah ee dowladda Khadar u qaabilsan waa Multaq Al-Hahtani ayaa la kulmay madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta isaga oo la wadaagay fariin uu uga siday amirka wadanka Khadar waxyaabaha ay ka wada hadleen labada mas'uul ayaa waxa ay ka mid ahaayeen xiriirka laba geesoodka ah ee ka dhexeeya dawladda Khadar iyo Kenya xabi ugu dambeeyay ee wararka dunida ee warbaahintan CTN isla soo gaarnay saaxiibyal markaan wararkii ciyaaraha hadii aynu eegnana UEFA Champions League ayaa la ciyaaray Chelsea iyo Real Madrid ayaa wada ciyaaray ciyaartoodu waxay ku soo idlaatay 2 iyo eber Chelsea ayaa 2 ku badisay sidoo kale Europa League ayaa la wada ciyaari doona Arsenal iyo Villarreal ayaa wada ciyaaraya ciyaartoodu waxay soo gali doontaa 10ka fiidnimo ee caawa oo ka dhigan 4ta saac efidnimo ciyaar sidoo kale waxa wada ciyaari doona Roma iyo Manchester United sidoo kale ciyaarto iyaguna waxa ay soo gali doontaan ama way soo gali doontaa 10ka fiidnimo ee caaba waan wada sugi doona guud ahaan intaas ayaan ku hakinayaa saaxiibyal wararkii dunida ee warbaahintan City oo si toos ah idin kaga imaanayay studiyaha dhexe ee TV-gan City uu ku leeyahay magaalada tan Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Nirshabeelle sidaad la socoteenba waxa idin la socodsiinayay anigoo Abuukar Cali Cadaawe ah dhanka kamerada waxa ka qaabeynaya Yuusuf Abubakar Ibrahim farsamadu waa Umar Buux inta aanu dib ugu kulmin doono saaxiibyal wararka dunida ee warbaahintan City kiisa xigana waxaan idin kaga tagayaa sida iyo nabadgelyo Ramadan Kareem.